بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أبو هرين وعم هذا نسكلا الله وين واحد كا نقوم من نستني عم كفرها بظل لي ناس سوكو بكرين هي أمني إيمانك كم يدي هاي مر لبعضنا وحن سلام يا وسود وين يا سكل يا لابلة لبين تحلك فردا دمان تين قارهانا شركة عاوة هل كان كده فرصة سهل وحكلو عن سلام يا مدح القرنكا هو وجوه الرئيس حيف عطوش يو حلمان الدين دو يو مدح الأصحاب تبع قرن ما يعني بقول رد إيه وايو هنا نقارنون ككل قناة ونعكسن ولي لما قاعدين ورهذا وقت جو بسيدا أو جد وأصحاب تقرن كأيان سلام يا تاسوا أنت تكلم لبعض هل كان عاو كل يوحى أنا كشرف ويني إن أنك سوق غيب قلو شركة سهل عاو ده فرصة أديكن الصب تكسيكا sababtay anigu aan u leeyahay sharaf weyn bay tahay waxa weey anigu ganacsadaan ahay oo xaggaas aan ka walaalnahay kulli shirkadaha ganacsiga dhan sida awgeed waliba gaadiidka ayaa ka ganacsada xisbiga cadaaladda iyo daryeelkura isagoo ka duulaya dhiirigelinta shirkadaha dalka wax ku soo kordhiya ama ka shaqeeyaba waxaan miisaan u soo yeelay in aanu ka soo qayb galno oo sida la ajligeed xubliyihi guud ayaan u soo diray oo aniga kulli waxa la yiri khayru kalaami man qalla wa dhalla hadalka sida uu boori u soo koobay baan kulli soo koobaya oo ku tiigaali maayo marka siyaasadda iyo wax kulli haddana marka meesha la soo istaago kelmadii laba waa laga yidhaahdaa wuxuu baan anigu leeyahay sida uu yidhi xogeyihii iga horeeyey ha la ilaaliyo xeerarka u yaala qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland waana arrin saxa midna waa saxaya dadkeena sida badan waxaad arkaysaa qof walbaaba markuu hadlayo in uu yiraahdo sharciga sharci horta waxa uu ka Ilaahay soo dejiyay buugga yaree dastuurkeena baan maalin dhaweyd akhriyo meel ay kaga qoran tahay sharci maan arag sharci dejin meel ay kaga qoran tahay maan arag xeer dejin baa ku qoran isagana dastuur baa magac ahaan ku qoran marka sidaa awgeed taana waa saxaya dadka badankooda malaha afka ka xadee maadaama Ilaahay dee ay qof walba xataa fuurida meel la dhigayo hadalkiisa la qorayo qofku inuu iska ilaaliyo wanaagsan hadalka kulliiba marka dambe aakhiradiisa wax ka daba keenayo oo qoraal waa inuu yidhaahdaa hadalka markuu hadlayo xeer qaanuun baana la yidhaahdaa dastuurkoo kalena taasina iyadana waa saxitaan takale labaadna waxaan nagu waaneynayaa dhammaantiin ba maadaama in halkan joogno mar walba inaynu Alleheena ka baqno oo qof walbaaba shirkad ahaana waxa uu sidii dee ragigo reebay mid ka mid sheegay waxa wanaagsan fiqiga in lagu kaabo fiqh mucaamalaad iyo fiqhiga mucaamalaadka la bartaa si ay u sii jirto ganacsigu sii jiruu si raad u sii yeesho marka kulli hadallada intaasan kusoo koobaya wixii kalena odhan lahaaba maadaama oo xisbiyadiina ka gaabsadeen anaguna waa